شعبك الصوماليات كردقان ودن كينيا غارهان نمغالة نيروبي ايا سيوين قد ديار قروبي يا بشاب بركيسان اي ربادان محمد عبد الله فلبين ايا وركاسيكا صوت ديري مغالة نيروبي iyadoo maalmo qor ay naga harsan tahay bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxa diyaar garow xoogan laga dareemaya xaafada Soomaalida degtay Islay goobaha ganacsiga Soomaalida xaafada Islay degmada Kamakooji ayaa waxa laga dareemaya mashquul badan waxaana shacabka Soomaalida iyo muslimiinta u diyaar garoobayaan iibsashada cunada noocyadeeda kala duwan waa kuwan qaar kamid ah dadka Soomaalida oo soo dhaweeyay bisha barakeysan ee ramadaan waxaana hadaladooda kamid ah مسلمين تدان رمضان كريم صوم مقبول إن شاء الله محاكا بريايا مسلمين تمالك استيجوغان ولا لهنا دباتي سنو مالك استكونول انت ليلابين أو أيكنا وحلا سيو يا ليلابين أيك everything سوا حسوس مسلمين تكستمال جوغان إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا وحوي وبشي كري إسلام كوحوي وحي هوري لبي كوي توم دلوت با وصون هولا مركا هذا هشام بالكلية وحاول بيش عبادة إلا عبادة يستد إلى بسم الله الرحمن الرحيم وهو مقعي وهو المولود إن هذا رب الله أنك بركة بدن وقيرك بدن كتير وحن أو تلقلنا تمرتا إن لو أفره مركا وأنا سوء دبيني إن رب الله أنك سوى ناكسن مركا وتمرتا سان أو تلقلنا لاتك مسلمين تدعوانا وحن أو باقيا إن يسوى ناكسن سان كان أو قيب قاتان أو يسفي عن أصومان timirtan waa shay muhiim ah oo lagu afuro oo shayda ugu horey loogu afuro soonka ugu horeeyso Ramadaan kariim soonka bisha barakeysan waan soo dhaweeyneena dadkan waxaan ugu baaqayna bulshada in ay timirta waa shay muhiim ah in ay ka qayb qaataan ay gataan timirta saasan dadweynaha ugu baaqayaan Muuse Cabdi Axmed baa la yiraahdaa waxaan miiskan yar bar meesha ku haystaa diyaar garowga Ramadaanta Ilaahay khayr ha ka dhigo xalwada buskulka timirta wax walba waa diyaar garayna dadkuna aad bay u diyaar garoobay aad bayna nooga qaadanaya si wanaagsan baan ugu diyaar garowno insha Allah dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay dadka masaakiinta afuriyaan oo timirta iyo buskulka iyo wixii ay ku afurin karaan ay afuriyaan iyo Ramadaan wanaagsan baan u leena assalamu alaykum rahmatullahi barakatuh minaytu hamdi tuna qarad bishaa mezi mutukufu wa ramadan na tumejianda alhamdulillah na naomba waislamu wote palipote wako wasaidie waislamu wenye hawajiwezi tukue tunasapotiana each other kwa shida na kheri so insha Allah yayote ajiwezi tuanze tujiandaa kuwasaidia shukran jazakumullah kher aad baa ugu faraxsanahay fursada NCC Somali Channel munaasabada ku aadan bisha Ramadaan bisha barakeysa waxaa u talgalnay raashin bariis bur saliid iyo sokor walaa waxaan dhihi lahaa dhammaan dad muslimiinta dadka aan awoodin in la afuriyo inay afuriyaan si ay khayrka ma aragtay ay wala qayb qaataan iyo bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan aan kula talin lahaa in ay sameeyaan muslimiinta ku nool xaafada Islay magaalada Nairobi ayaa waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay naga harsantaa maalmo qura Maxamed Cabdi Abdullahi Filipin Somali Channel Nairobi